أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بعد سلام وأنيقو maxamed sheekh cabdullaahi maanta halkaan idinkugu soo gudbin doona cashir aada muhiim u ah cashirkaas oo aan idinkugu tusi doono sidee loo sameeyaa designka balance sheet adigoo isticmaalaya excel so fast si aad u sameysaa waxaad imaan doontaa selkan waxaad ku qori doontaa kambanigaaga magaciisa sidoo kale waxaad imaan doontaa selkan waxaad ku qori doontaa waxa aad sameynayso ah balance sheet sidoo kale waxaad imaan doontaa selkan waxaad ku qori doontaa accounting period ama xil xisaabeedka aad waxaasi sameynayso so aan qoro marka so sidaas ayay ugu diyaarsan yihiin okay waxaan imaan doonaa selkan waxaan ku qori doonaa assetka iyo accounted assetka hoos imaanayo oo dhan so first and we need horto marka hore okay then waxaan ku qori doonaa assetka iyo accounted assetka hoos imaanayo sidaan kuu sheegayba okay aan qoro okay sidaas ayay ugu diyaarsan yihiin okay sidoo kale aan ku tuso sidee xisaabaadka loo gelgeliyo okay first godkan iyo calaamay oo ii highlight garay then markaa ii highlight garayso waxaa dhahdaa dollar sign then dhismaaliskan iga yaray sidoo kale selkan imaa isna highlight garay then waxaa dhahdaa dollar sign sidoo kale dhismaaliskan iga yaray okay waxaan ka bilaabi doonaa waxaan imaan doonaa assetka selka ku aadan waxaan dhihi doonaa zero sidoo kale account receivable waxaan dhihi doonaa zero so markaan joogo total current asset waxaad sameyn doontaa waxaa imaan doontaa all borders waxaa ka dooran doontaa top border then waxaa imaan doontaa selkan waxaa dhihi doontaa equal sum bracket for waxaa leedahay cash iyo account receivable iskee soo dar so ani labadaas ayaa current asset oo dhan ka haystaa adi waxaa laga yaabaa intaas in ka badan inaa haystid intaa haysto o dhan isku soo dardarso then waxay imaan doontaa fixed asset markaan kugu horeeya waa land zero dheh sidoo kale waxaa ku jiro building so markaa joogo total fixed asset waxaan u sameyn doonaa border waxaa imaan doonaa all borders then waxaan ka dooran doonaa top border okay then waxaa imaan doonaa selkan waxaan dhihi doonaa equal sum bracket for land waxay ku dartaa building so labadaas ayaan fixed asset oo dhan ka haystaa so labadaas maadaama aan haysto labadaas iska soo dar so adi intaas ka badan hadaa haystidna sidaada aan sameynayo intaas oo dhan calaamay so iskaa soo dardaro then enter dheh then total asset markaad joogto selkaas waxaa sameyn doontaa border ayaa u sameyn doontaa waxaa imaan doontaa all borders then top border ayaa ka dooran doontaa equal ayaa dhihi doontaa total current asset waxay igu dartaa total fixed asset then waxaa dhihi doontaa enter so sidaas ayaa hadhow xisaabaadka u gelgelin doontaa soo kale aan ku tuso liability and capital habka iyaga loo qoro sidoo kalena xisaabaadka loo gelgeliyo okay maadaama selkan aan ku qorayo liability and capital waan weyneysanaya okay aan qoro marka liability and capital okay saanay ugu qoran yihiin okay aan ku tuso sidoo kale habka xisaabaadka loo gelgeliyo selkan imaa sidoo kale iyo highlight garay selkan oo dhan waxaa idhahdaa dollar sign sidoo kale dhismaaliskan iga yaray sidoo kale dollarkan imaa selkan oo dhan highlight garayso then waxaa dhahdaa dollar sign sidoo kale dhismaaliskan iga yaray okay current liability ayaan ka bilaabi doonaa waxaa ugu horeya waa account payable zero dheh sidoo kale waxaa kaga notice payable zero dheh so total current liability marka aad joogto selka ku aadan waxaa imaan doontaa all borders then waxaa ka doontaa top border sidoo kale waxaa imaan doontaa selkan waxaa dhihi doontaa equal sum bracket for sum dheh bracket for markaa bracket ka furto account payable iyo notice payable iskee soo daraa dhihi doontaa so labadaas oo keliya ayaan anigu haystaa so adi ka badan hadaa haystid sida haddaan sameynayo samey okay sidoo kale waxaa imaan doontaa nin current liability account ugu hore waa mortgage payable so waxaa dhihi doontaa zero so total current liability selkaas ayaan joognaa then waxaa imaan doonaa all borders then waxaa ka doonata top border okay then waxaa imaan doonaa halkan so nin current liability oo dhan hal ayaan ka haystaa oo ah mortgage payable so maadaama hal aan ka haysto waxaan sameyn doonaa equal waxaan dhihi doonaa mortgage payable selka ku aadan enter sidoo kale capitalku waa zero sidoo kale total liability and capital marka aan joogo selka ku aadan waxaa imaan doonaa all borders then waxaan ka doonaa top border then waxaan dhihi doontaa equal waxaa isku soo dartaa total current liability plus
total current total non current liability plus capital then enter ayaa dhigta. So sidaas ayaa hadhow xisaabaadka u gelgelin doontaa. So aan intaan account oo keliya ayaan haystaa. So adig ka badan account haddaa haystid waad samayn kartaa soo ma. inta hadda aan sameynayo oo keliya ayaad samayn doontaa. wax kaloo dheeri aad ku dari doontaa ma jiri doonaan. soo kale waxaa xigi doonaa maadaama salalkan kale aan u baahnayn waa in iska hide gareyn doonaa. waxaa imaan doonaa salkan ayaan click ku siin doonaa meesha ugu koreyso. dib markaa ku siiyo waxaan dhihi doonaa control shift right arrow. so falaartaas madow oo hoos u jeeda marka iisoo muuqato waxaan dhihi doonaa right click hide. soo kale salalkan kale uma baahni sooma iyagana maadaama aan u baahnayn waxaa imaan doonaa salkan waxaan ku siin doonaa click then waxaan dhihi doonaa control shift down arrow falaarta hoos u jeeda. then falaartaas madow marka iisoo muuqato waxaan dhihi doonaa right click hide. soo ma jeed. soo kale waxaan rabaa halkaan oo dhan inay noqoto white oo caddaan. soo xariiqmahan inay ka muuqdaan ma doonayo maadaama aan doonayn waxaa imaan doonaa view then grid lines meesha ku qoranta ayaan jeeg ka qaadi doonaa. soo ujeedaa sooma. so asdhan wada white ayuu noqday. soo haddaa rabtidna color ayaad u yeelan kartaa. so sidaas ayaad balance sheetka design-kiisa u samayn doontaa. xisaabaadkan sidaas ayaad u gelgelin doontaa. so aad ayuu u fududahay in la sameeyaa. so cashirkeen maanta halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.